Djibouti ayaa inta loo jeedinayay dad badan baa ku waafaqsan in Djibouti aysan markaasi Soomaaliya har u jiiday. Garbahaaray tan iyo horta gobolkaasi in muddaba ciidamada Itoobiyaanku si daran bay ugu soo qulqulayeen, welibana maalmihii ugu dambeysay xiriirka labada wadan oo xumaa aad bay ugu soo qulqulayeen ciidamadaasi u soo gelayeen gobolkaasi. Saameyn weyn bay ku leeyihiin garoomada ay haystaan, maamulkay saameyn ku leeyihiin, amniga iyagaaba suga, waxaba la oran karaaba ciidanba iyaga u ah halkaas. xaalad hubanti la'aan ah ayaa ka taagan gobolka Gedo iyadoo ay ciidamada Itoobiya saacadba saacadda ka dambeysa ay wax yar u jiraan inay dhibaateeyaan dadka shacabka ay halkaas ku nool. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ay ciidanka Itoobiya halkaas ka wadaan. Xalay bandu ayay geliyeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Gedo iyo degmooyin. Haddaba daawadayaal, qorshaha ay ka damacsan yihiin oo la ogaaday Itoobiyaanka oo raba inay u aargudaan 7 qof oo oromo ah oo halkaas lagu dilay ayaan daawadayaal barnaamijkeena idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, qodobada kale aan idin hayno waxaa qayb ka ah dowladda Djibouti oo mar kale usoo jawaabtay Fahad Yaasiin. Haddaba maxay ka dhaheen hadalladiisii dhowrka ahaa ee uu horey usoo saaray wasiirka arrimaha dibadda ee Djibouti oo war la yaab leh ka soo saaray eedayntii Fahad Yaasiin, eedayn kale oo culusna u jeediyey, ayaan daawadayaal barnaamijkeena idinkula wadaagi doonaa. Qodobada kalena waxaa qayb ka noqonaya dowladda Itoobiya gaar ahaan hogaamiyahooda Abiy Axmed oo weli si xishood la'aana ugu taagan go'aankii damac badda ee weli ay dowladda Itoobiya aysan ka tanaasulin. Qodobadaas ayaan daawadayaal barnaamijkeena ku faaqidi doonaa. waxaana barnaamijkan igala qayb galaya saaxiibkay Shuuke Aadan Guray oo ka mid ah wariyeyaasha Soomaaliyeed kaasoo ku sugan magaalada Galkacyo. Shuuke, soo dhow. Aad baad umahadsan tahay Cabdullaahi Daacad, adiga akhyaartana daawanaysana waa salaamaya. Dhowaan waa tii Fahad Yaasiin intuu hadlay uu ka hadlay arrinta badda ama khilaafkan badda ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Wuxuu Fahad Yaasiin soo saaray qoraal aad u dheer oo dadka Soomaaliyeed akhristay ay aad markaasi qaybtoodna ugu riyaaqeen oo usoo dhoweeyeen halka ay kuwa kalena ay ka soo horjeesteen. Qoraalkiisa inta ugu badan bilow ilaa dhammaad wuxuu uga hadlayay oo ku durayay madaxweynaha Djibouti Ismaaciil Cumar Geele. Fahad Yaasiin waxa uu yidhi, Soomaalidu hadday Ismaaciil Cumar Geele u taqaana, buu yidhi, hiil walaal, anigu waxaan u aqaanaa, buu yidhi, ciil walaal. Sidaasoo ay tahay wuxuu sheegay dabcan Fahad Yaasiin xilligaasi in Itoobiya baddan iyo qorshahan ay doonayso Ismaaciil Cumar Geele uu ka dambeeyo, isla mar ahaantaana ujeedkeedu uu yahay in Itoobiya ay damacan badraadinta ah Itoobiya ay Djibouti iska leexiso. Markii iska leexisana ay Soomaaliya markaasi qorshahaas madaxa u geliso Itoobiya Soomaaliya isku bidanno. wuxuu Fahad Yaasiin sheegay in shirkii Djibouti ka dhacay ee dhexmaray madaxda Soomaaliya, waa Soomaaliya Djibouti iyo sidoo kale Somaliland, qorshahaasi in uu Ismaaciil Cumar Geele lahaa ujeedkan uu ahaa arrinta baddaasi Abiy Axmed uu bad u raadinayay, laakiin sidii qorshaha ay ku heshiiyeen oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Djibouti ay ku heshiiyeen si ka duwan uu heshiiska u dhacay, iyadoona Xasan Sheekh Maxamuud dabcan laga dhacay oo ay ka dhaceen markii dambena Abdi Axmed markuu arkay kolleyba inaysan Soomaaliya diidanayn arrintan badda oo madaxweynahoodu uu doonayaba in Itoobiya ay bad hesho, wuxuu iska go'aansaday in uu iskala heshiiyaba Somaliland. Dabadeedna Xasan Sheekh Maxamuud oo ka caraysan in isaga laga booday oo qaandoor laga siin arrinta heshiiskaas uu markaasi isla soo taagay in qorshahaas uu xaaraan ahaa, uu mamnuuc ahaa, dembi laga galay waddankii xornimadii iyo dowladnimadii lagu soo duulay. Marka Ismaaciil Cumar Geele ayuu aada ugu dheeraaday Fahad Yaasiin, aad buu ugu dheeraaday, waxaa la oran karnaa waa halkii lagu oran jiray waa ku dhammaaday. Marka wuxuu leeyahay dabcan in wax walba oo lugooyada Soomaaliya buu ka talinayaa, buu yidhi. Soomaaliya inay dowlad ay ka dhalato ninka hortaagan waa Ismaaciil Cumar Geele, sidaas ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Tusaale soo qaatay oo wuxuu yidhi shirkii carta ee Soomaaliya dowladnimadeeda lagu dhisay burburkii kadib, markii hore gogol waxaa dhigay, buu yidhi Maxamed Cigaal, kii hogaamiyihii Somaliland ama asaasihii, wuxuu doonayay Cigaal intuu shir booraba ku qabto in goboladii waqooyi iyo kuwii koonfureedba intuu isku keeno asagu uu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya. Djibouti arrintaas waa u cuntabi weyday, shirkiina waxay u leexisay magaalada Carta, halkaasna madaxdii koonfurta ama hogaamiyaashii koonfurta ayaa aaday oo keliya, kuwii waqooyigu ma aadin, Soomaalida waqooyi.
marka fahad yasin wuxuu yiri waaga hadii ciqaal loo deyn lahaa shirkiisii jabuuti maanta Soomaali israacsan baarka ka soo bixi laheed oo gobolada uu qoyay ee ku konfurada marka waxa uu sheegay Ismaaciil Cumar Geelle waa lagu gooyay Soomaaliyeed halka iyada hadalku maraysa waa tii jabuuti soo hadashay wasiiru hadlay jabuuti waxa uu sheegay in fahad yasin uu mahmahay wuxuu yiri fahad yasin iyo tiimki la shaqeynayo markaas loo arkay nidaamku ka tirsanaa madaxweyne farmaajo inuu la jeeday wasiirkaasi reer Jabuuti inuu saas la jeeday wuxuu yiri waxaan hadii ku jabtay buu yiri gado gobolka gado waxay oranayaan buu yiri waxa ka dambeeyay waxa ka dambeeyay dhahayaan ninka la yiraahdo Ismaaciil Cumar Geelle duq gabowday hadii ku hunturunto tabuu yiri ama dabcan Muqdisho waxa ka dambeeyay buu yiri Ismaaciil Cumar Geelle sidaasoo hadalku u dhigay marka taas waxay cadeynaysaa buu yiri nacayb inay u qabaan oo ay isdiidan yihiin wasiirkaasi wuxuu sheegay oo aad uga soo horjeestay waxyaabahan ka soo yeeraya Fahad Yasiin wuxuu sheegay in Jabuuti iyo Soomaaliya ay walaal yihiin inay Soomaaliya garab taagan yihiin Soomaaliya iyo Jabuuti la'aanta inaysan socon karin buu sheegay nidaamkaas madaxweyne farmaajana wax iyaga iyo Fahadna wax nidaam iyaga u gaara ay isku qoonsadeen Jabuuti marka hadalla xanaf loo oo aad loo yaabadan oo kulul buu adeegsaday oo markaas uu ku tilmaamay waali mararka qaybtood buu ku tilmaamay Fahad hadalkiisa marka Fahad hadalkiisa waxa moodaa Jabuuti inuu xanuujiyay oo saameyn uu ku yeeshay ninkan hadalkiisa wax weyn baa ka dhab ah ama ka jira oo Jabuuti ayaa inta loo jeedinayay dad badan baa ku waafaqsan inaysan Jabuuti aysan markaasi Soomaaliya har u jiiday Cabdullaahi yow qodobkaas saas u ahaa Jabuuti ama hadalkaasi Jabuuti ka soo baxay dabcan hadalka ka soo baxay Fahad Yasiin waa mid aad u weyn runtii saameyntiisana leh marka aad fiirisid in Jabuuti u jawaabto oo weliba ay ku tilmaamto isaga iyo kooxdiisii koox laga guuleystay oo dabcan moraal jabsan waxa xataa ay leeyihiin Fahad Ismaaciil Cumar Geelle wuu waalay ay leeyihiin nabad iyo nolol kooxdii ka horreysay dowladda hadda ka waran jawaabta Jabuuti maxay ka dhigan tahay maxaa is leedahay saameynta noocaana way ugu yeelanaya hadal ka soo baxay Fahad Yasiin sida uu u gubi karaa Jabuuti Fahad Yasiin nin saameyn badan marka la joogo Soomaaliya weeye hadalkiisuna waa nin sirdoon oo hay'ad sirdoon soo hogaamiyay oo waddanka welina waxa loo maleynayaa in uu arrinta sirdoonka ee Soomaaliya uu saameyn ku leeyahay oo xog badan uu heli karo marka dad badan waxay leeyihiin sababta u taabatay waxay tahay xaqiiqdu ka hadlay wax Jabuuti qarinaysay oo xaqiiqad uu sheegay oo Jabuuti waxay tahay buu korta ku fiiqay ceebo qarsoonaad uu soo bandhigay marka arrimahaas oo dhan ayaa loo maleynayaa in ay Jabuuti ka caraysiisay maysan rabin arrimaheeda iyo waxeeda in la ogaado hadday Soomaaliya dhib ku hayso iyo haddii wanaag ku hayso Jabuuti ma doonayo qorsheeda hoos u wadatay marka inuu shaqsi saameyn badan yahay iyo inuu arrin boog aad moodi meelshi boogteeda danqanaysa inuu taabtay labada arrin baa dadka qaybtood leeyimaa Jabuuti ka qaydasiinayso oo ugu jawaabaysa Fahad Yasiin dhinaca kale qodobkaas halkaas ayaan daawad yaal uga gudbaynaa waxaan idin ka codsanaynaa inaad liketa inala dhaafina iyo sheerka iyo subscribe-ka intaba qodob kale waxaa jira isagana aad muhiim u ah dadkii gobolka gedo ku sugnaa xaalad khatar ah ay ku sugan yihiin ciidanka Itoobiya waxay leeyihiin waxaan u jawaabaynaa 7 qofood oo oromaah oo la dilay ayaan u aareynaa bal ka waran khatarta gobolka gedo dadka ku nool ay ku sugan yihiin deegaanada uu gobolkaas ka tirsan yahay sida magaalada caasimadda oo Garbaheere magaalada Doolow oo runtii xaaladaha halis ah ku jira ka waran Garbaheere tan iyo horta gobolkaasi in muddaaba ciidamada Itoobiyaanku si daran bay ugu soo qulqulayeen welibana maalmihii ugu dambeeyay xiriirka labada wadan oo xumaa aad bay ugu soo qulqulayeen ciidamadaasi u soo galayeen gobolkaasi saameyn weyn bay ku leeyihiin garoomada ay haystaan maamulkay saameyn ku leeyihiin amniga iyagaaba suga waxaba la oran karaaba ciidanba iyaga u ah halkaas marka ciidamadaasi Itoobiyaanka ah arrintoodan ama dhaqdhaqaaqan cusub waxay timeen kadib markii dad lix gaaraya oo Itoobiyaan ah habeenna ka hor lagu laayay magaalada Baradaxa oo ah degmo ka tirsan gobolkaasi Gedo taasi markay timidna waxa xigay in dabcan arrintaasi ay aad uga caroodeen balaleeyay ciidamadaasi Itoobiyaanka oo dadkaasi maadaama ay gobolkii haystaan dad Itoobiyaanana meesha lagu laayay
waxay bilaabeen baa la yiraah howlgallo kala duwan oo ay ku baadigoobayaan inay dadkaasi cadaalad u raadiyaan. Marka yaa Soomaaliya ka bilaabeenba hawshiiba iyagoon amni sugin, howl kale aan baarin, cidda ka dambaysa iyo sirdoon aan samayn bay waxay bilaabeen. Yaa dabcan Soomaali ah, marka dadkii Soomaaliyeed oo dhan baa meesha jooga bay dhibaateeyeen kontrooladii baddu way magaalada dalow oo kale ayay baddu kusoo rogeen, meelo kontrooladii ba adkaysteen, baaritaano adag bay sameeyeen, maamulka laftigiisi bay cadaadis isku saareen. Marka waxaa moodaa inay gudihii Soomaaliya sidii ciidamada Soomaaliya shaqadii qaban lahaayeen inay iyagu gudihii Soomaaliya ay ka qabanayaan ciidamada Itoobiyaanka. Arrintaasaa aad looga caraysan yahay. Waxaana moodaa in dabac weyn uu jiro oo dhinaca Soomaaliya ah oo gudaha Soomaaliya. Dabcan ciidamadan marka la eego waxaan leeyahay maahan ciidamadii amisoonta u jooga ama ciidamadii atmiska ee Itoobiya ee jooga gudaha, kuwa kaloo Itoobiya ka yimid oo sifo sharci ah iyo kuwa aan sharci ahaynba ku joogaa jira oo arrimaha waddankooda iyo amnigooda halkaasi ka ilaaliya. Marka ciidamadaasaa loo malaynayaa inay yihiin hawshan waxa samaynaya, dhibaato xoog badan bay dadku dareemayaan oo gobolkaasi cadaadis adag bay saareen. Ciidamada Itoobiyaankuna kuwa Soomaalida oo kale iyo lamid maaha, waa ciidamo kulul, hab adag dadka u dhibaateeya, cadaadiskoodu wuu xoog badan yahay. Weligoodna markay Soomaaliya ama xiliyadii dowladihii hore ahaade ama hadda ha ahaadeen waa nidaam bir ah baas leedahay oo dabcan xukunkoodu waa xukun adag oo sida ay qofka nolol walba way ku adkaynayaan. Marka gobolka waxaa moodaa ciidamadan waa ciidamo aan Soomaali ahayn, waa ciidamo Itoobiyaano oo adag, waa dadkii fahmayn. Waxa keliya la isku fahmayaa waxay tahay inay xabad ku ridaan ama kontrolka ka xiraan ama ay dhahaan markaasi naga jooga camal oo kale oo marka aad bay dadku dhibsanayaan arrintan. Waa suuq iyo ganacsi wax walbay saameyn ku yeeshaan hawshooda oo baddu bay saareen magaalooyinka. Marka arrintaas dadkaas cidda dishay oramada ah horay looma ogeyn oo weli sax looma hayo, laakiinse dadka magaaladaasi badaxa waxay sheegeen ama u badinayaan in Al-Shabaab ay ka dambeeyaan arrintaas oo iyagu ay ku eedaynayaan inay ka dambeeyeen, sababtana ay ku tilmaameen in arrinta heshiiska badda Shabaab waa tay aad kuuga hadlayaan tiri weyto Al-Shabaab oo Itoobiya u hanjabeen oo hadallo kulul ay soo saareen. Marka waxaa moodaa tilaabada Itoobiya ay ku aadi lahaayeenba inay horeyba ka bilaabeen gudaha dadka Itoobiyaanka ahaa bay ku sugnaa, bayba seefti la galeen. Marka lama oge inay muslim ahaayeen iyo inay diimaha kale ay haysteen ama diimo kale ay haysteen. Waxay odayaasha deegaanku ay sheegeen oo balad xaawo inay ay leeyihiin dhaqamo Shabaabka ku kallifi kara inay laayaan, sida in rag iyo dumarku isdhex seexdaan, sida in sameecada ama heesa aad sameecada waaweyn looga shidayo oo meelo dhaadheer laga maqlayo ay magaalada ka dhex shidaan. Arrimahaasoo dhanna way ku soo jiidi karaan inay Shabaabku ugu marmarsiyoodaan. Taas kaleo iyana arrinta baddaana waa loo malayn karaa. Marka arrimahaasoo dhanna jira, laakiin weli cid sheegatay ma jirto dadkaasi oromada ah halkaasi nagu laayay. aad ayaad u mahadsan tahay saaxiib Shuuki, waa kaaga mahadcelinayaa waqtigaada qaaliga iyo sida quruxda badan ee aad barnaamijka kaga qayb qaadatay. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeenii ayaan intaas kusoo gabagabayneynaa. Inta aan barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doono ilaa iyo gabagabada, haddii aad nala socotay waxaan ku leenahay nabadgelyo. Barnaamijkan midka kale ee xiga ayaa inoo ballana insha allah.